بوده عوض و این با حق و حق ترباتی یا ها بحره قریدی یا ها گرفت قبل ها ویس کو هیت نکی نه وافد دینه سو استاگه لس کا هل دیوانا تا هلا سو استاگه Waka Wanna ma Umar Welcome to the mini up Kulligin in team other Kulligin so the way Hey Hello so what is that Hey Nima Umar Hazi Awa alamadi alamadi Hey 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 Hey, Waka Wanna ma Umar Welcome to the Minneapolis Wajia County Wajia Wajia County, let's go Wajia Hey County Wajia County Hey Sade Waka Si, si مش عرض يصير دمركينا هاي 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 Waka Ha Haya Babu Pada Radio Para Halva Haya Haya Waka Sahab ke isi mashharat nim'a let's go
waxaan rabaa inaad si wanaagsan ila soo dhaweysaan igu sacbisaan hal marna aad igu wada istaagtaan dhammaantiin adinka u sacbinaya xildhibaanada caawa aynu halkan ku soo dhowaynayno ee nimco cumar xaaji ha laygu sacbiyo hana loo istaago aad baad u mahadsan tihiin nimco waxaan ku leenahay ku soo dhowow gurigaagii labaad minnesota waa meel soomaalidu aanay lahayn midab kalar iyo aragti kala duwan midna dhammaantood waa isku mid isku waxbay aaminsan yihiin waxaa ka dhexaysa soomaalinimada ama kenya ha ku dhasho ama jabuuti ama etoobiya ama soomaaliya meel kasta uu ka soo jeedaba qofka soomaaligii halkan jooga waa soomaali qof kastana sida ayaa loo soo dhoweeyaa adiga lagu soo dhoweynayo waxayna muujinaysaa sida ay dadkeennu halkan iskugu duuban yihiin mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay aad u jeedo habeen axada oo berito iskuul iyo shaqo ay jirto in halkan lagu joogo marka waxaan ku leenahay sacabo furan niyadsan iyo qalbi saafiya ku soo dhowow waa tahay intiina laga yaabo in asxaabta iyo qaraabada idin soo casuumeen oo qofka nimca ay tahay aan garanaynin haddii aan idiin sheego waa xildhibaan matasha magaalada nairobi anigu waxaan aada u taageeraa gabdhaha soomaaliyeed ee xilalka haya doonaya inay wax noqdaan marka farxad iyo sharaf ay ii tahay gabar soomaaliyeed oo madaxa inaan soo dhoweeyo isla markaasina aad dhammaantiin caawa halkan u wada joogtaan waxaan leenahay mar kale gacmo furan ku soo dhawo barnaamijkeennaan bilaabanaynaa waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban barako male waan ogahay qaarkiin ma soo cashayn gaaja ayda heesa cashadii waa inoo taallaa marka aynu dhowr qofood hadlaan oo xaaladdu ay meel wanaagsan noo marayso ayaynu cashayn doonaa haddii aad la idmo marka ugu horreysa waxaanu ku furanaynaa aayadaha qur-aanka kariimka qowlka ebe ila soo dhoweeya fadiilatu macalin mahad oo qur-aanka aynu akhriyay macalin mahad soo dhawow a'uudhu billaahi min ash-shaytaani ar-rajiim ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بالمؤمنين صدق الله عظيم sadaq allahu alcadiim ayadahaasi qur-aanka kariimka qowlkii ebe allahay nagu anfaco macalin mahadna ilaahay ajir fara badan iyo xasanaad ha ka siiyo cumar jeelaani haddii uu soo noqdo waxaan samayn doonaa heesti astaanta calanka ee kenya halo istaaga
waxaan jeclahay inaan makrofon ku soo dhaweeyo mid ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan, ka mid ah hogaamiyaasha Kenyaanka ah ee gobolkan, ka mid ah hogaamiyaasha Maraykanka ah ee gobolkan. Ninkaas saddexdaa darajo leh waxa uu ka mid yahay dadka aan ku hirto oo marka aan weynaado aan rabo inaan isagoo kale noqdo. I wanna be like him when I grow up. waxaad ila soo dhaweysaan saaxiibkay Cabdullaahi Irshaad. Is this working? Assalamu alaikum everybody. I don't seem to hear from this beautiful side the ladies. Okay, aniga waxa lidaa Cabdullaahi Irshaad. Marka Mas'ad wax badan aan sheegay, marka ma aqaanay afkiisa waa fahmi way. Anyway, soo dhawaada maanta waxaan nala joogtay gabar qaali ah, Nimco Umar Haji. Marka aniga gabadhan isgarani mahayn, ammaan badana laga sheegay. Marka generally I support women, especially when they come up and they want to tilt the boat and sink the man, and they rise up. For too long, Somali women have been subjugated to the backsides. Markaan maqla gabdhaha way soo kacayeen, xil ay qaadayeen, waa ku farxa, aadan ugu farxa. Mar badan Soomaalinimada waa u xanaaqaa marka waxa ay galeysa war waxaan dadkan kaba tag. Laba tilaabo markaan qaada oon gabdhaha arka oon sii socdo oonba ka bixi raba ragga, gabdhaha markaan arka waa soo laabma, I come back. And it's just because women are the backbone of the Somali community and the backbone of any society. They're the foundation of every community. Without women, we are nothing. And I say this because when you reach my age, hopefully some of you who are younger than me will reach my age, and you have worked with communities, then you will appreciate that women are very hardworking. Many of them are single mothers, many of them are married, many of them are widowed, many of them are burdened with children, many of them are burdened with good husbands and bad husbands, but they stay strong. Magaalada Wajir iyo meelo kale oo soo shaqay iyo hata Minneapolis Cedar area, waxaad arkaysaa mothers who stand up strong, widowed or single mothers struggling with their kids. So I like the resilience of women, the strength of women, the power that be. Marka ragga waa isku si karaan oo taay xirnaayeen, laakiin we are always controlled by a button. Marka I welcome this lady. I know her dad very well, Umar Haji. Umar Haji could be the generation a bit ahead of me. Wa odi laqan. Niki reer Wajir ah ama reer North Eastern ah. On Umar Haji Garneini, then he doesn't come from the area. Umar Haji is a man who has made a name for himself from the time he was a young man, a youthful guy, and I have lived to that age. And when others sank after a while, siyaasa markay galana hoos u kacaan, asaga his star has been rising.
over close to 50 years he has been in politics marka dadkii garana ayaa uu ka hadli kara mid kale gabadhan cid la aqaan ayay ka dhalatay cid 12 la dhah I don't know why they are called Lavi Tamanka, but Lavi Tamanka are the people who were almost on the high screen, social, political, economical status at the time when I was a young boy. You may accept it or not accept it, but I'm talking about history. Lavi Tamanka is well known. At the beginning, you know, people climb the tree from up, but it's a fact that Lavi Tamanka Ladaha have ruled, reigned Wajir for too long, and apparently their power and history is well known. I know her history, the history of her family, and I would like to welcome her. Marka mid kale on rabo waxa the community aan ka dhalanay weliba the Somali communities hadii aan wajar durbin ku qabta Nairobi ku qabta meel kasta ku qabta Minneapolis ku qabta waxaan arkaa women are not given a lot of status wajar bal aan dhahna bal gabadhan meeshay ku dhalatay ku soo barbaartay intay Nairobi aadin There are some women whom I admire. I will put her in the list of the women I admire. Women like Ruqya Ali Ulu. Yeah, can Ruqya Ali Ulu? A lady who came up was the first lady among the three who went to school very early, and she was the pioneer of the first classes, second class in Wajir High School as a lady. She rose up to be an ambassador without anybody's assistance. She rose up to be an ambassador. That is a very, you know, courageous career. Marka, I really admire her. Waxa jirta gabadhan laga soo doortay Ijara Safiya Abdi Safiya Tori. Yeah? Yes. I admire her, and one of the reasons why I admire her is rag ayay la tagnet hadii ijaara la fiiriyo iyo tarbaja la fiiriyo isku mid very conservative community very conservative in the sense that dumarku waxay dhahan adiga naga tag bilcaanate marka way istaagtay rag ayay la istaagtay kullina dhulka ay dhigtay she broke a barrier cultural barrier to be at the front head Of course, there are other ladies like Fadhuma Ibrahim, first lady to be a representative women rep, Wajir. There are many more. There is Fadhuma Gedi, you know, she's very strong. Even when people are biting her, scratching her, she's still going ahead. You know, I won't even forget the wife of Wajir Governor Qaira. Habeen dar wa la haysta. Qafka markii la haysto aragtiin wa qaf kartile. So this lady from a humble background, she went to Nairobi and she became an MCA nominated and here she dines with Sonko and big people. Is that true? And only people with brains can reach that level. Only people with so marka aniga waxaan leeyahay soo dhawaada gabadhan aan soo dhaweyna this is all I have to say let's welcome this is a great lady and bal marko aan gacmaha u qaraacna and I will sit down okay nimco soo dhawow aniga intaas aan ugu baxay thank you so much bye bye I love this guy. Hello, Sabi Yonikan. Abdullahi. Marka aniga idin dhahay ani marka weynaado Abdullahi oo kala rabeena noqdo. Ma miska dhahaynin waa runa igeed. Aad iyo aad buu mahadsan yahay
cabdullaahi irshaad waxuu ka mid yahay madaxdeenna hodan kor imaaw hodan waxaa timid representativekeenna hodan xasan waa gabdhaha naadka halkan uu dhinacaasoo kaa leeda adiga dhinacaan soo mar soo gudub gadaashay soo mar hodan waxay ka mid tahay hogaamiyaasha reer minnesota dadkii muddada noo shaqaynayey shaqada wanaagsan noo qabtay haddana xil ku guulaysatay marka sacab ha lagu soo dhaway intay soo koraysa meesha si wanaagsan logu sacbiyo maasha allah heestusu ugu aadiyey iyo sida ay qofkaas u tahaaba cajiib ahba mugta yaa intaasoo dhan anaa marqaati ka ah aad iyo aad baad u mahadsan tahay DJ Jelani hodan waxay ka mid tahay hogaamiyaasha lafdhabarka waa jaaliyaddeenna waxyaabaan ku jeclahayna waxaa ka mid a mar kasta oo gabar soomaaliyeed ay halkan timaado oo soomaaliya ma shaqo ka haysa ama howl ummadda u haysa haddii qabow tahay xataa way usoo baxdaa marka aad bay u mahadsan tahay inay caawa timid halkan waan kaga mahadnaqaynaa waqtigeeda qaaliga waxaa dabcan aan jeclahay hadda inaan makarofanka ku soo dhaweeyo halkan caawa waxaa inala joogta macalimad wajeer muddo badan macalin ka soo ahayd ardadii ay soo barbaarisay aflixeen qaarkood iyagu hadda lacag badan haystay halkan fadhiyaan aadna looga yaqaano magaalada wajeer wajeer waxay ka mid tahay magaalooyinka soomaalidu ay sida aadka ugu faanto meeshii ugu horreysay markaan kenya imidna aan cagtayda soo dhiga ayay ahayd marka meelaha kale waa iga duwan tahay wuxuu yidhi gabadh waxay kasoo jeedaa 12 ma la dhaho talow 13 ma ku noqdaa gruubkaas yaa nambarka cajiibka ah waa tahay hadda waxaad ila soo dhaweysaan waan makarofan ku soo dhaweynayaa muallimu faatima biriq asalaamu calaykum waan is salaamay waxa meeshan wada joogo soomaaliga aad uma fiicni soo af english aan ku hadlayaa idinkoo raalli ka ah marka horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabadhayna nimca cumar xaaji kusoo dhawow magaalada minnesota dadka wada joogana maanta waxay kugu imaadeen maarata inaad daqaf qiimo ka tahay oo xaggooda ka tahay soo inaan kusoo dhaweynaa I have a small note here, not here, anyway. I would like to thank Nimco Omar for bringing together to celebrate a constellation of women and men. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaad maarata intaan oo dumar iyo rag aad isu keenta waa celebration xaggayna ka socoto oo adigana xaggaad u socoto. You inspired and a lot of women and because of your leadership towards the development of your country and those around you. Wax weyn baad u qabatay dadka maarata oo jeer jooga iyo Nairobi jooga maarata qiimo aad xaggayna ka leedahay. Therefore, I'm incredible honored to stand here to welcome you Nimco today. But before I would like to mention some of your achievements that we witnessed, where there's we need that she has been pushing for women to be allowed equal and full voice participation and leadership in every aspect. She has displayed an essential role of women, courage, integrity, vision and achievement to realize human noble and visual. Beside that, she did a lot of development, especially, you know, that Northeastern is a marginalized place. I'm sorry to say that, but she did a lot of development towards bringing drought areas, some water for the animals and the people.
I was very happy to hear that Nimco was supporting the Balanchi, especially Wajir people. And that during the drought, it's very important people to be supported. She was not elected in Wajir area, but she did the initiative of taking tanks of water to the suburban. If you guys are following that. Was also inspired about how she just volunteered to help the bills for the people who are suffering in the hospitals. That's a big initiative too. Because here in America, we have insurance being covered by maybe your private insurance, also maybe from the public insurance, whatever. But in Kenya, those who are big people, they can take care of the bills. But back home, nobody helps them. If somebody's sick, a lady is sick, immortality rate is very high in Kenya, and nobody puts a lot of effort on that. But Nimco, you did a lot of things on that, and I want to thank you for that. You're working towards love, and we have love to love for everybody today here. Our condolences also goes to our Muslim brothers and sisters who were died on Friday prayers. And so we have to preach the word of love everywhere. And Nimco was preaching that in Kenya too. So this message also goes to all ladies, wherever they are. Go for your initiative and go for your whatever you feel like doing. Nothing should hold you back. Because I used to see Nimco, if everybody knows Nimco, we are neighbors in Kenya. There's nothing in between our home and our home. We can even communicate through the windows. When I was a teacher, I used to see her in Wajir girls when she was in primary. And I saw those potentials in her. And I was very happy about her. And the results can show about it. So to conclude everything, Nimco, we at least celebrate your presence today. And you brought men and women together today to celebrate your day. And everybody, I will thank for you coming over here. Wa tahay waxaan jeclahay hadda inaan microphone ku soo dhaweeyo mid kamid ah aqyaarta aanu aadka saaxiibka u nahay ee magaaladan dadkan sida weyn ugu xushmeeyo dadnimadooda shaqada wanaagsan ee mar walba umada u hayaan waddanka Kenya ka soo shaqeeyay kamid noqday ciidamada dalka difaaca America dadka aad waxa loo jecel yahay ciidamada dadka gala waa loo istaagaa waa la xushmeeyaa si ka duwan sida kale ayaa mataqaana loo salaamaa iyadoo sababtu ay tahay in dadku halkan ay joogaan xorriyadda ay ku naaloonayaan ay dad laamiga u taagan yihiin oo ay mar walba dhidid iyo dhiigba u bixinayaan waxaan la joogaa mid ka mid a dadkaas waan jeclahay inaad la soo dhaweysaan wuxuu ka mid yahay aqyaarta reer Garissa waa saaxiibkay Major Aden Sahal Stop. Let's go. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum. Markii hore waxa idin ku salaamaya salaanta muslimka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dabadeed waxaan rabaa halkan inaan oga tacsiyeeyo muslimiintii dhibaatooyinka ku soo gaadhay. Christ Church New Zealand oo aan leenahay ilaahay maxay ahayd dambi dhaaf ha uga dhigo kitaabkooda gacanta midigta ha uga dhiibo intii ay ka baxeen ilaahay idinkii samari iimaan ha ka siiyo annageenna muslimiinta ah ee waxoogaago indhahana lagu fiirinayo in ammaan waara iyo nabad iyo kalgacayl meel alla meeshan joogna aan kala kulanno idin ilaahay tacaala intaa ka dambe waxaa ii dheer walaalkay mascad defaale dheer buu bixiyey ilikuwa but by the way waxaan I'll juggle in between Somali Swahili and English marka hayla yaabina Swahili baan aniga nafteeda Abdullahi Irshad ba markii igu dambeysay af Soomaaliga ku adkaay maanta waxaan filay inaan gaari kareen dabti I was posted to Wajir when I was a young officer from cadet school directly that was my first posting And the first person I happened to learn was
عمر حاجي هذا مركي اللي إجا ويديو هذا مركي اللي إجا ويديو anything about the other first picture يقصوا دعيس عمر حاجي عبد الله يبقى كده واتشي وحقها security problem بكتيري anytime security problem ويجرا we used to call عمر حاجي to the camp to come and give us a brief on the security situation general in Wajir. مسؤوليات ده مركا ايادا قبر يربع هايد هادي اتشير ايادا هوياد لسعوتي نو ايماني تشيرتي هوياد ندوان ودا دلاني انيقا ابتقاد بان هاي قبر مركا اقوان دير بان اولايه ماهن وجير انان اغان وجير is my second home my second half comes from Wajir and is a place I love Fatima comes from my wife comes from Wajir and I love Wajir walaalayaal nimco wa masuuliyad daayir jirkeeda waxbaha igina afrika wuxuugaaga jirka la isugu faana dumarkaba ma aan sida halkan marka sida ay jirkeedu u weeyo uma weeyna sida dhabta ah laakiin nasiib wanaag waxay heshay masuuliyad culays badan aan filayo inay tahay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee masuuliyadda intii sharciga Kenya la bedelay ka qabto xilka asaga ee nomination kana cid kasta la iska masiyo rag iyo dumarba waxa way cid bixinaysa waa inay astaana fara badan ay ka eegto shakhsiga ay siyeeso masuuliyadda ayada dabtii aniga waxa igu dambeysa iyadoo yar darad markaan ku qaabilaynay maxay ahayd garoonka St Paul Minneapolis St Paul International Airport something to that effect waxaan la yaabay habka siyaasadda ay u hanatay habkii ay u qaabishay wariyihii marka ayada ah wareysanayay oo filaya inuu maanta caawo inta jooga sababta ayada yar baa igu dambeysay laakiin si mas'uuliyad iyo culays iyo maxay ahayd hufnaana bay hadalkeedu u dhameysay marka si aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waxaana filaya the sky is the limit she has sidoo walaalkay irshaad sheegay aabaheed trajectory uu ku socday waxaan filayaa inay ayada bedeli doonto she's going to overtake insha Allah that she's going to adopt that trajectory and fly a bigger flag she's going to fly a bigger flag inshallah regardless of where it is whether it's Nairobi we want her to stay in Nairobi is cosmopolitan she has already gained name recognition in the place marka nimco waxaan ku leeyahay show us that trajectory and keep it on walaalayaal walaashan anaga marti inoo tahay waxaan filayaa saddexdi casho ee la soo dhaafay in anaga kamid reeraha iyaga maana joogin de maamooyinkii baa wada ordayay maana la farisan ilaa aan isneer war maxaa magaalada ka baxeen mise waxba ka baxaasho I completely recognize your effort Fatima the same and so many other ladies and men who actually contributed to this beautiful function you guys thank you so much si aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya waana mahadsantiin si aad iyo thank you so much gabadha inoo matasha aqalka Minnesota golaha wakiilada ila soo dhaweeya xildhibaan Hodan Hassan saaxiibkiisi Hodan haye ina ciyaar marto kale jeelani assalamu alaykum ikmaan hurdada ka ka assalamu alaykum taasi ma joogna gabadha soo dhaweenona ina wa mahadsantahay in mas'ad in soo dhaweynta quruxda badan aad igu soo dhaweysay mikrofoonka mas'adi aniga walaalaan nahay meel walba oo taga aad bisay ka amaana si ku mahadsan yahay ugu mahadsan yahay ina nimco umar soo dhowo baayo gabadha in xildhibaanadeena meel fog inooga timid reer Minnesota waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn qurux badan waxayna dhahan Minnesota nice maaha marka si fiican gabadha in loo soo dhoweeyaa rabaa abaay ku soo dhowow Minnesota Minneapolis meesha ugu badan besides Muqdisho Somalia outside of Somalia besides the dab markii laga reebo London iyo waxaan la tartamay Toronto laakiin waxaan dhana anaga ugu Soomaali badan marka ku soo dhawow state ka ugu Soomaali badan North America
aniga markii microfon la ii dhiibo waxaan isku dayaa inaan dumarka soomaaliyeed keliya ka hadlo. Ma aha macnaheedu raggaan necbahay, because rag way idhaleen, way la dhasheen, waan dhalay, waan u dhaxay, laakiin dumarka soomaaliyeed waxay mudan yihiin ammaan mar walboo joogta ah. Ma u sacbisaan he? Haddii aad eegto siyaasadda adduunka, dadka meel walba la fiiriyo, ama soomaaliya ha joogaan oo ciriiri fara badan lagu hayo oo loo ogolayn kootada 30% ah, ama kenya ha joogaan, ama halkeen aan joogno, ama belgium, meel walbood aragta gabar soomaali ayaa ka soo baxday oo ka cadcad siyaasadda. Marka wiilashii ma aqaano, ma markii hore xaqdaradiina lagu hayay baa idinku soo baxday, sibay idinkaga deensantahay bal tartanka soo gala. Nimco waa the only Somali woman legislator in Nairobi County. I hope you guys know what that means. That means gabadhan dagaal adag bay gashay oo aad u fara badan, dadaal fara badan bay samaysay, rag fara badanna way biid garaysay. Thank you. Marka waxaan rabaa wiilasha walaalahay ahee meesha fadhiya iyo kuwa dhagaysan doona cajaladan, dumarka ha la taageero, waa investment aan caadi ahayn. Ha la garab istaago, you will never fail haddaad gabar garab istaagtid. Marka gabdhaha la taageero. Abaay soo dhawow, I hope inaad joogtid waqti aan kulligeen kugu wada casuuno, magaalada kugu geyno, meel walba kugu soo tusno. I hope inaad igu timaado aqalka Minnesota aan meel walba ku geyno. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mikrofoonka intaan qaato gabar Soomaaliya oo legacy uga tegaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee Barito aan soo dhaweeyo. It's always an honor for me to stand and speak on behalf of Somali women success. Marka soo dhawow abaay, aada u mahadsantahay. Waxaa dabcan aad isweydiinaysaan gabadha ag fadhisa Nimco, waa kaaliyaheeda ayaday u shaqaysaa, waxaay kala timid Kenya, annagay halka caawa marti inoogu tahay iyada lafteedu. So right now I like to welcome to the podium personal assistant of Nimco, Mrs. Nancy. Hal mar hallo istaaga gabadha martida noo ah kulligin hallo istaaga, let's go. Hallo istaaga. Hey. Saabki mashharada hallo istiyo. Hey, hey, hey. Let's go. Hey. Rakina sa'ab dumarkina mashharada, let's go. Hey, hey, hey. Welcome to the Minneapolis. Thank you, DJ Jelani. The representative of Minnesota House, the County Assembly, Honorable Member Nimo Haji, distinguished guests, good evening. Good evening. Good evening. Mine is just to appreciate the warm welcome. I've traveled to so many countries, but the reception I've gotten in Minnesota is, I'll write in my history. Thank you very much, ladies and gentlemen. Secondly, I want to give you a short history about Nimo. Nimo is my boss, but I don't count her like a boss, I count her like a sister. She's respected. How many of you know Governor Sonko? Sonko, maybe some of you have met him, some of you have watched him on TV, on YouTube, but Sonko is a personal friend to Nimo Haji.
Nemo always knocks. She can knock in every door. Name it, whichever office she wants, she will go there. And I'm proud of her. She's really supported so many Somalis. We actually have 3 ministers in the county assembly, courtesy Nemo. She's my boss. I don't like talking too much when my boss is around. But I'm lost of words because you people, you're very lucky. You're very lucky. I always say in politics, don't elect a person because he or she is from your religion or from your community. You should look at the impact they are bringing in your community. And you're very lucky. And I'm very proud today. Inshallah, she'll be our next women rep, Wajir. So, ladies and gentlemen, help me invite my able MCA Nairobi County, Nemo Haji, to the podium. Hello, Star. Hello, Star. Hiya. Safi, what's happening? Hiya. Awa, ala mada kaya den hala soga. Let's go. Hey. مش عارف يصير مش عارف تدمركينا رقينا نصعب واحد تبانت نمع عمر حاجي مش حرد النمع عمر حاجي بسم الله الرحمن الرحيم مادام ان مغع سوماليات كومتل نيروبي كاونتي عزيمه كين نيروبي وحبدنا ان لا دقمي اما ان ادخاي ري سوماليغا اني ري وجرو كغه فيعناي اف سومالي waxa idin ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum wa rahmatullah habari zenu wa kenya mpo na aada umma hasantihiin waxaan idin kiga mahadcelinaya aad ii aad idin kiga mahadcelinaya kun jeer idin kiga mahadcelinaya soo dhaweyntiina qiimaha iyo qayaha badan qasatan jaaliyada Soomaalida Kenya iyo sidoo kale kuwa ayaga walaalaha ah oo jaaliyada Soomaaliyeed in Soomaalida meel kasta oo aan joogno waxaanahay walaala isxariiriya waxaanahay dad wadaaga dhiiga wadaaga dhaqanka wadaaga luqada waa waxa ugu muhiimsan oo meel walba aan joogno nimidee waxaan kaga mahadcelinayna in Allah subhanahu wa ta'ala ilaaha mahad iska leh nabadiyay meel walbana ehel iyo qaraabo iyo walaalnimo iyo dhiigba meel walba noogey marka thank you very much aada u mahadsantihiin in mid labaad waxa kale oo aan baleynayaa reemarin sood waxa u maleeynaa qof Soomaali ah oo xil qaaday oo xil siyaasi ah qaaday meel kasta uu joogo ama Afrika ha joogo ama wadamadan kale ha joogo oo Minnesota imaadin ama aan faatixada looga marinba maba jirtaba marka waxaan rajaynayaa aniga inaan faatixada ii martaan next time anoo elected the bigger position than this idin imaada een aniga waxaan matala een county ga Nairobi waa gobol maamuleedka laga maamulo Nairobi
Kenya laga maamulo waa the city, the capital city. Waxaan nahay oversight a legislature in the assembly. Soomaalida la soo doortay waxaan ku nahay ragga waxay yihiin afar een dumarna waxaan ahay aniga. Magaca aan ku jooga ma aha qabiil waa Soomaali. Xibinta aan waxa ku raadina qabiil ma aha, waxaan ku raadiyaa magac Soomaaliyeed. Danta aan meesha u joogna ama aan u joogo waxay tahay inta kalitaankayga aan karaya inay Soomaalida xibintooda ay ka qaataan. Aanan lagu xaq gudbin, aanan la discriminate greynin, way xaqooda ay ku heli karaan anoo magacooda ku matalaya. Nairobi waxaan u maleynaa dadkiina meeshaan imaaday nin aan safar ku soo noqonin malaha, nin aan soo marin oon buufis ku soo marin malahan, nin aan soo meelahaas wareegin malahan. Marka Nairobi Kenya waxaa waaye meel aad iyadana Soomaalidu u soo dhaweysa, qiimana ku leh dadka Soomaaliyeed, aadna looga soo dhaweeya, dhibna aan kala kulmin, maadaama meeshaad nabad ku hesha ama aad habeen nabad ku barida unbaa magaalo ku ah. Soo intayna soo dhaweeyeen Soomaalida joogtana ay soo dhaweeyeen waa kaga mahadcelinaynaa dowladda Kenya. Soomaalida joogta ayaan rabaa inaan idinkiiga bixiyo warbixin. Warbixintaasoo ah qaabka ganacsiga ama siyaasadda ay kaga muuqdaan magaalada Nairobi. Ganacsiga Soomaalidu 77% dadka ka ganacsada oo entrepreneurs-ka ah oo magaalada canshuurteeda kule ama ay dowladda ku xisaabtanto waxaan nahay Soomaali. Ninka maanta ugu saddexeeya dowladda Kenya waa Aadan Barre Ducaale, waa nin Soomaaliya. He is the majority leader of the National Assembly. Nin maanta ka madaxsan malaha Soomaali asaga. Taasna waxay matalaysaa dadaalka Soomaalida ay muujinayaan meel walba ay joogaan. Waana wax walba oo loogu baahan yahay meel walba anaga aan joogno. Yaan ladin cabsigelinin oon ladin dhihin Kenya ammaan ma jiro, corruption baa ka badan, saan bay ka jirtaa. No, inta ha isku hilmaamina. Imaada Nairobi, come and invest it. Waa idinka caawinaynaa, garabaa idinkiiga nahay, waan idinku soo dhaweynaynaa si kaliya laabe. Aniga meesha aan jooga, the Minister of Roads and Infrastructure waa nin Soomaali. The Chief of SAGA oo Minister of the Department of Health waa nin Soomaali, magaceenu ku joogaa. Macnaha fursado badan baan ku yeelanay aanan weligeen ku yeelanin. Waxa ugu horreeya oon ku yeelan jirna waxay ahayd ninka laga soo doortay MCA-ga ku-xigeenka Yuusuf Xasan oo MCA-ka, waxa intaas ka ahayn kuma lahayn jir. Laakiin hadda department kastoo tigtid waxaa kaaga horreeya nin Soomaali ah isagoonan qabiil ku joogin, laakiin magaca Soomaalinimo ah. Dadaalkaasna waxaa ku imaaday uun annaga muuqanna oo meesha ka muuqanna, intaasuu ku imaaday. Marka waxaan idin leeyahay sida inta ladinkiiga baahan yahay xaggana ladinkiiga baahan yahay ku soo dhawaada, wax ha la soo barta, ha la soo shaqeeya waddanka, ha lagu soo noqda. Come and invest in your home country. Waxaa kala oon idinkiiga faaleynaya ama aan rabaa inaan gabdhah kala hadla ama aan idinka wiilasha idin sheega, women empowerment. Let us empower women. Let's empower them in religion. Let's empower them in politics. Let's empower them in business. They are the roses. Garab weyn ay inkiiga baahan yihiin gabdhaha meel kasta ay joogaanba. Weliba waxaan ka codsan lahaa reewo jeer
بالعام وحبا ما قبان كرت إني نجد دايان opportunity إني نسيان I'm sure we can do sometimes better than you guys مركو واحد خلو جار كعد سلها positions like governors like senators area MPs إن النسيسان فرصة داس أنو elected أو أنا nominated هن أنو لغوصو دورتي عدكين رجا وليبا discrimination كير نجد أيسان أو إيه إن نين رقم أوجي أيسان جبر وحبك بان كارن so ما نشقى وايبري أنا ورك يدوم كديرة مرحبا آد نيدن كي جم هاد علينا يا هذا ولا شيء thank you I'm willing to see you guys ahead ماذا حدينا من الصوت إن أنا أركا and pinch ماكين إذا لسمية so that وحى أنت كقادة I want to amend it back home إن شاء الله وحان مركا لدينك قمها دعيلنا يا سيد الشرفتا إي قيمها بضل إلهي ها إذن شرفو إلهي ها إذن أمان صدو آذا أمها سنتهين مالمحان مرتد إذن أخي وإنجوغ سودوين تودا إي إنتا إسودوين سيمبا وحا إذن لايهي thank you وإذن دعوي أولادين إي إذن كب إلهي ها إذن حفظة وامها سنتهين نمعا هذا لوغو صعبيه وحان قريا قطبت سيدا أقيمة بضان أذين كدن إذي سوجي ذاتي إنا أنا وايهان مقلينين مركات بيو ماسنتا نمعا سيدا الصومال نمضى لأيو هذا الشيء يوليب الصومال نمضى أي موجيس آدي أدال ماسنتا نمعا كما نانجر مركالي مركالي حلبان نمعا عمر حاجي هلو صعبيه واتهاي وحين لجوكته كوحدي سومالي ميوزيوم ووعدنا ديك دونت لكن انت كوه رئيسة فنانة دينا نمعة رحمه نمعة عفكي وكبدن يعاو تزوينو يكون من نمعة فنانة دينا نمعة عاو مرتونها نمعة ما كما سيروسها اوكي وحين لجوكته فنانة دينا رحمة روز يو هيس اللي يراه هذو نمعة واسمق لنا سمان إن هست النم على هذا مقالوا إن أنا مقلبة كشر تودو دو دا دعوت مغلدون تنعادي ما I love it وجرب أقول سما ما ي ما كشر وان قرني لكن مقالوا يقولي مقلبة كشر إلى صدى ويا فنانة دينار رامو روز نمعو حلا يسود وحد بنا دينا ما شاء الله صدى وو ساق عقب ده عيارت نمعو نو صدى كرت ولا شيء قالي هذه مرتدى شرف طلبة. هلا صوت. This song is for you حبيبتي. هاي صوت يستحق حالي مسجوية. هلا صوت يستحق نمعه. Come on, let's go. وهابينك نمعه. هستان يلا الله قتلك علي. وهاو قتلك الشر رحم الروس. هيا. لو عليه مسار ترجبي وعلداس لو عليه مسار
score rahman ros
مروس رجنا دوكي بقات هاي رفنا وقتنا وشرا وطنا إيبوك أحب صعب كيس صعب كيس صوماليا ميوزيم let's go hey. Hello, Istaga. Hello, Istaga. The leader of the Sabki Masharata. Somalian Museum, let's go! مشعرات الصوماليان ميوزيوم صعب كي مشعرات لسكو هو جاستا دا سان ربا لسكو جاستا دي سيا I can't hear you, I'm so tired.
Jer Somalian Museum saabki iyo mashharada isiyo. Okay, one more song. Mi idin maqlaaya reer Wajer waxaan idin ku codsanayaa in aad saabki iyo mashharada isiisan Somalian Museum. Mi idin maqlaaya wali ragina saab dumarkina mashharada. Let's go. One more time. Saabki iyo mashharada. Let's go. Whoa. مش حرد let's go يا حد رايح عيارت let's go هيا وقتها هيا مش حرد يا سكلا بوين يا حد رايح دان let's go وكسي كودلي يوغاري هيلا يوغلا كبر برتاي كراني جوا هيو اسلو بكو غاراني على جعلي يا سوماليان ميوزيوم شعليا نبع رئيسو استاق تقبلي من رئيسو استاق هاي
Somalian Museum Nima hada wa soo istaagtay Nimco Umar Haji saabki mashharada hanolasiyo Welcome to the Minneapolis